Soomaaliya iyada doorasho ka socota way iska way dhibaato iyaga wareer mar bayaar Allahu subhanahu dhibaatooyinkooda wanaagoodu jecelahay oo walaaladeen Soomaaliya xumaantooda ma jecelin dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya barwaaqadooduna waynu soo gaari kartaa laakiin mid baan ku leenahay miyaan doonay farriin inaan aad ugu diro maanta aan u cadeyno Soomaaliya hadda aan nahay mucaaridkooda iyo muxaafidkooda madaxda mucaaridka xabar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolada mid baan u dareenaa tii hadii aan nahay Soomaalina waynu nahay darisla aynu nahay dadna aynu isku xigno danteena istidood ee lagu dayay naga dhigtay ilaa culmanahayna mid baan meesha qabanin markaa dhammaantiin isku raacsantihiin baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda xamar laga dhex dooranayo banaadir bal arrintaasi markaad eregaaneedihiin miisaanka weyn malka dhacwaya waa garanaysaane maxaa Soomaaliyaad ugu quuraysaan erega meesha miyuu qabtaa meel walba jaaliyad uu joogtaa halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo xamar ka timid oo Kismaayo ka timid oo Boosaas ka timid oo aduun iyo baacmishtar iyo aqoon qaar ka bartaan way joogaan waa jaaliyad walaahi nolol nool laakiin hawlaha siyaasadeed su'aalaha ma soo galaan sababta aad u dafaraysaan qaranka Soomaaliland oo nusada sala kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan waxaa waranaysaan ay isku raacsantihiin dhibaanada ka baarlamaanka Soomaaliland ka matala war idinku miyaan ilaahay ka yaabeen waa ogti inaan cid meeshaa siyaasadda nasashaani joogin kuwa tagay waa jaaliyad Soomaaliya oo la jooga oo shaqo tagay waxay la miyiin jaaliyadda Kiinya joogta ta Jabuuti joogta ta Adisaba joogta ta Landa joogta ta Abdiba joogta hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan kuwa ugu waaweynaa ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baraan baan iyo sirbaan baan ka nadaalaha ka soortaanay ku soortaanay yaa ilaahay wardeta madaxweynaha iyo xukuumadda farmaajo qolo ku eedeen mana dhamaantood waad ku eedeenna mid ma shaqalata ma aha waxa sayid ka sii liita dadka waaweyn ee Soomaaliland ee halka hadan ka gashay ee uu shaqo tagay waxa doonayaan baa ka qabtaana ee qaadanaya waxaan xamar aan laga doorto baaradan baan noqonaynaa waxa ku doonaya anagu ninka san la yaaba dad waaweyn inta ugu han weynaan soo garayna jooga meesha marka xamar baa layga dooranayaa cid baan matalaya inuu qaato waan idinka weyna arintaana waxaa la ma geyne dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beeraysuun baad si abuuraysaane ha laga daayo qolada intaasaan dirayaa arrimahoodana allah u fudaydiyo inagana dee waxaa noo gudbuwaan qar ahaan inaynu dadaalka wadno nabadgelyada waxa lagu gaaraa ilaashano doorashooyinka dabayshoodana ka dhigna kaftan walaalnimo ee aynaan ka dhigin dee qaar isku haraamo